أبي وحبر شذا يا مدحوني كوجاد بوح وح صوبه تي السودان مركز جنريشن آلو بدن بعلاقة علاقة بدن بين نجد حيسين نجا انتي دم بين الدد كي هو بدنا وح كصوبه تي سكولر ادل كتشوجا وهو جام وجاري سومالي وكل سومالي اللي فتيه ده حلال بدن كقبطه اي وح كصوبه هاي خول كي ما انت نقول لنا وحنو ملاين يا لباس يود بويته هاي بدواتي ولا التني مدا هاي او دد كا سوق حي ادبات هيسن ان ينسو دوينو xoolka dawladdu oo Soomaaliya inay qaadatay ma hubo laakiin Soomaaliya wali ma qaadan in dadkan horta loo ictiraafo ama loo ogolaado inay yihiin dad qaxoontiya ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mustaqbalka bal shacabki ka waran u barakacay dalalka dariska qaar kale gudihibay ku rafaadsan yihiin oo meelo baxaan ma jiraan balse deebo muuqda mustaqbalka iyo shucubtii kala duwaneed ee suudaan shacabki suudaan horta oo aan u baran qaxitaan aan u baran inuu meel kale ku noolaado aan u baran IDB iyo xirooyin qaxoontii oo waxa weeye dad wax bartay oo ajiyaal aad u generation badan oo wax bartay kala dambeeyay aha maanta intii waxay haysatay waxay u qaxday dalalka yara wanaagsan imaaraadka masar suuudiga intii wax bartay ama waxay haysatay ama bixi gareys laakiin intii ugu liidatay ummada waa inta joogtay Ethiopia iyo Chad iyo Libya iyo Chad baan ugu badan dadka ugu badan u barakeen marka dadkii xaalad baa ku dhacday aanay horta filayn oo qofka reer Suudaan ee aqalka awoogii ama ayeydii ama awoogii si ka horeeyay ka dhaxlay ee aqalka qoox badan ku noola ee wax bartay khuduun baa laga saarayaa rag badan oo deegaan saaxiibnahay professor ah doctor ah waxay la yaaban yihiin inay khutuub sama ka maradaan sanad yani way biciidsanayaan oo aad bay fogtahay laakiin wax dhacay bay noqotay shacabkiina dhibaato badan baa ku yimi markii horena de meel ay maraan iyo meel loo maro bixitaanka lifted way adkayd markii dambe waxay ku gaareen xuduuda iyo meelaha laga baxay dhibaato badan marka shacabki aad buu dhibaateysan yahay xiriyaha ku yaala Chad oo kale xiriyaha ugu weyn baa hadda noqotay waxa soo gaareen waa iska garanaysaan oo tekoleedii gumiidiya tiina wax ka wadaaysaan marka dhibaato badan baa ku dhacday shacabki ila haddana haysa waan ognahay Mustafa dagaalka Suudaan saameyn badan buu ku yeeshay dad badan oo wax bartay dhinaca kale marka laga eego shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliland xiriir weyn baa ka dhexeeyay maantana way dhibaateysan yihiin door intee leeg baynu ka qaadan karnaa maadaama ay abaal weyn ayna gashadeen maanta waxaynu celin karnaa iyaga shacabkaasi tabaaleysan su'aal aad u muhiim ah Xamse waxaan filayaa anoo waana day doorkeenii oo qofku maalinba hool buu leeyahay hoolka ugu muhiimsan ee maanta waxaynu shacabka Suudaan to shacabka Suudaan waa shacab sidaas ay sheegtay iyo dowlad badeed dad wax badan taray dadka Soomaalida oo dhan wax baray dad badan oo kamid ku noolaayeen wax jira qoysas ama reero Soomaali iyo Suudaan noqday oo sharciiga qaatay oo ganacsi ku lahaa oo dalka shaqeynay ilaaqada inaga dhaxaysay waliba Soomaaliland iyo Suudaan waxay ahayd intii Ingiriisku dalka haystay madaxweynaheena koowaad Cabdiraxmaan Axmed Cali abii waxbarashada iyo madaxweynihii koowaad waxay wax ku soo bartay Suudaan marka generation aad u badan baa ilaaqo badan bay naga dhaxaysay inaga intii dambe nada dadkii ugu badnaa ee wax ka soo bartay scholar ee dalka jooga oo hoggaamiyo gaaray Soomaaliya oo kale Soomaaliland lafteeda xilal badan ka qabtay ayaa wax ka soo baxay hoolkeen maanta inagu leenahay waxaan u maleynayaa laba siyood buu tahay mid waa tii walaaltinimada ahayd oo dadka soo qaxay ee dhibaateysan inay soo dhaweyno xoolka dawladdu oo Soomaaliya inay qaadatay ma hubo laakiin Soomaaliya wali ma qaadan in dadkan horta loo ictiraafo ama loo ogolaado inay yihiin dad qaxoontiya qaxoontiga shucuub baynu ka leenahay xeer buu leeyahay qaxoontigu inuu dalka soo galo joogo kaar ku qaato wax loo tago marka waxyaabay ka cabanayaan imiko anagu aanu address gareynay dad badan la wadaagnay waxa ka mid ah dadkii Suudaanta soo galay dalka imiko waxay u baahan yihiin residency bay u baahan yihiin in waxa weeye waxa la siiyo deganaansho deganaansheenina waa dugto waa lacag gaadhaysa $100 sanadkii qofka suudaaniga ama ninka macalinka ama ninka aqoonyahaaga ama ninka dhakhtarka ee lix qof wata oo xaaskiisii isaga iyo lix caruur waad garan karaysaa qof soo qaxay inaanu bixin karin lacag intaa leh marka marka koowaad waxa weeye inaanu ictiraafno ogolaano inay yihiin dad qaxoontiya marka labaadna inaynu gelinno nidaamada ama dalalka aynu ictiraafsanahay ile dalal badan oo baynu ictiraafsanahay imikoo joogo qaxoontiya waxyaabaha la siinayo lagu soo dhaweynayay qodobka saddexaad waxa weeye dalkani waa dal aqoon leh waa dal aad u horeeya
marka dadkan inaynu ka faa'iideysano lafteeda takhasusadkii kala duwanaayo oo dhan caafimaad bay hayaan kii wax barashay hayaan kii beeraha hayaan oo suudaan wadal beereed wax badan baynu ka faa'iidi karnaa ee waxaanu investment ku sameyn karnaa ama promotion ku sameyn karnaa dadkoodii lacagta haystay way dad millionaire ha bay leeyeen oo doonaya maanta Hargeysa iyo wax weey Garoowe iyo Muqdisho iyo meel kasta wax badan ku yeelan kara marka inaan soo dhaweyno intoodii wax haystay u fudaydina soo gelitaanka iyo joogista dalka ee intooda baahanna aynu wax tarno ayuu bay noqonaysaa baan u maleeynaa roolkeena ugu muhiimsan uguna dhow aynu ugu abaal gudi karno wixii wanaagsanaa ee ayna tagay gabagabadii barnaamijkeena ayaynu taaganahay maxaa laga baran karaa dagaalka Suudaan dagaalka Suudaan wax badan baa laga baran karaa oo leadership-ka ah oo ciidanka ah oo wada noolaanshaha dadka ah arrinka Darfur ee ciidankan Maleeshiyada inta leeg sameeyay wuxuu ahaa ku takrifal ama in wax la yeelay shucuub kamida ama reero kamida dalka halka degeena laysugu dhiibay qoriye oo ay ciidanka militariga ama dawladdii hore qayb ka ahayd taasoo kale waxba laga baran karaa qodobka lagaad laga baran karo ee adduunyada oo dhan ka baran karto waliba dalalkeena Afrikaanku waxa weeye parallel militariga ama parallel military groups-ka in ay jiraan ama la sameeyo laba ciidan oo isdhinac socda dalku waa inuu ciidan military yeeshaa ciidan military ciidan military ciidan boolis ciidan boolis laakiin parallel military group-ka ama militantiska ee la tababarayo ee magacyada loo bixinayo khatar weyn bay leeyihiin waayo waxa weeye waa wax aad dhisayso oo waliba ka duwan waxaagii hore oo aan dhex gelinayn ciidankaagii military-ga hodhowna kugu noqon kara caqalad ama competitor-ka ugu weyn marka militantiga ama dadka la hubeynayo dhibaato badan bay ku leeyihiin ciidanka iyo qaab dhismeedka dalka saynu naqaan waxa weeye adduunyada oo dhan military group-ku ama ciidanka military-ga waaxda military-gu ee dastuurka dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga hoos taga laakiin in la hubeeyo groups muayyana ama hub loo dhiibo ama la tababaro dhibaato weyn bay ku haysaa nidaamka iyo dhismaha iyo horumarka dalka marka taasoo kale dalal badan baa ka baran kara waxa jira dawlado ka shaqeeya waxyaabahaas oo sameeya jabhado jabadahaasna laga dhigo la yiraahdo way madax banaan yihiin halkaasii degan yihiin hebel bay ka amar qaataan waxaa caawiya dawladda Hebla waxa wax siisa dawladda Hebla marka baaqal government-is baa la yiraahdaa baaqal military group-iskaas dhibaato badan bay leeyihiin waana sheyga ugu weyn ee maanta la aaminsan yahay Suudaan dumisay ama halka gaadhis marka taana waxaa muhiim ah inay Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo dhammaan dalalka Afrikaanka oo dhan ay cashar u noqoto in uu jiro hal military group in uu jiro ciidan kaliya oo dalkooda leeyahay cid kastoo waxa weeye ka baxsan ama jabhad kasta oo ku soo biiraysa ciidanku inay ka qayb noqoto oo ciidanka laakiin aanay jirin waxa weeye laba ciidan oo isdhinac socda waayo hordhow mushkiladu ma keenay way ugu dambeyn su'aashii ugu dambeeyay barnaamijkeena inuu taaganahay fariintii martida maxaad leedahay Mustafa waxaan soo jeedin lahaa oo waliba u soo jeedin lahaa Soomaaliland inay dib u eegto aragtida ay dagaalka Suudaan Suudaan dad badan baa ka soo qaxay oo Soomaaliland u dhashay oo wax soo bartay oo waxbarashadii socotay bal adigu waxaad imagine gareysaa qofka shalay oo ka bixiyo kala doonayo jaamacadiisa inuu tago ee dagaal qaxay waxaad imagine gareysaa qofka waday caafimaad ama waxbarasho oo dhameeyay ee waraaqihiisa inuu soo qaataa halka waxaanu ka arkaynaa markay noqoto dadkeena muwaadiniinta ah in dadkii dalka ka yimi ee waxbarashada ku u socotay in de waxa weeye loo eego hoos loo eego oo documentation koodii iyo halkii ay marayeen iyo halkii looga sii bilaabi lahaa iyo documentiga dalka Suudaan intuu soo noqonayo ay heli lahaayeen taa laga caawiyo oo wax loo taro qodob kale waxa weeye dad badan oo family oo ka shaqeysanayay baa jira oo dalka yimi oo qoxunti maanta ku ah Soomaaliland iyaga laftooda kuwa soo kale laga qayb qaato in maadaama ay family oo wataan xaaladii noloshuna si adkaatay muddooyinkii ugu dambeeyay iyagana in support la siiyo oo la caawiyo qodobka saddexaad waxa weeye Soomaaliland oo kale inaga ino taala in waxa weeye dadka Suudaanta ee dhibaatada inta la ku dhacday aragtida inuu ka leenahay waxa weeye dalka ay ku soo galeen ama sharciyeena inaynu dib u eegno oo waxa weeye ay u ogolaanay oo kale inay noqdaan dad waxa weeye qoxoontiya ama dad magan geliyo soo dalbaday dalka oo laga dhaafo ama laga dhaafo waxa weeye waxyaabaha shuruucda ee ay ka mid tahay deganaanshaha dalka ay ka mid tahay fiisaha ay ka mid tahay waxa weeye dhibaatooyinka badan ee dhaqaale ku dhacaya taasan kulliiba soo jeedin lahaa anigu aad baad mahadsan tahay Mustafa Maxamed Cabdi oo ka mid ah ardayda wax ku baratay dalka Suudaan oo aanu ku falanqeynaynay
دقال كسودان أو سنة شرسدي كاس أو شعب كسودان يسوى شيء دباتو إن فرق بدن أو دين عبينا دين تني ماذا يدون اللودي وانجلي إن قرنين كبيلة باتنا دوية هي دقال كي أقوحما بوقات كيسوى شها شعوب أما شعب كده قنطل إن تن برنامج كان للمدلا مذا كوكل مدانو برنامج كان حكسيد أو تضاد الله عيد كده في عندك يا مصطفى يسود أو كل سيد فرح براله نبت قليو نبت دينو ما شاء الله سود وهذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايا حفيز قايا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن